أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصبتهاي مع السند كسر دواد ورقة صباحنا ميا أعلن سيدة ميديا وصباحنا ما سبدي أخوذ بحساسي أي نوصة صعدة فضلاً نلاتشوك حوك حساسي رئيس الوزارة روبلي أو عيد مقار أهي دول ديجي حفيسي كتير سنة سيسلام مركاسينا أفجن بكل وريجي قيبها أقو مهم سن هاي دنا بسجد أي سردون كقرنكا مقالة مقدشة أي حال لقد دريمية سان سان أدو حوك عن إسلام مركاسينا ضد كشعب كاهي أدو عبسنيين سيدا أي على سيدا ميديا وشيغن إلى وريديو لغو كالسون يهي عيدا مقار أهي وكتير سن عيدا كوارن إهي يدن نبا سوغيدا سوماليا أيا لغو وريديو سوغيدا أمنيغا قيبا مهيم أهي وكتير سن حارون تانيسا كدب مركي أود دودا لوبا بعدي واي حوكتا أن هلنا أيا تلما ميسا إن حفيسك أغاسي مهان نيسا حفيسك مالية دا حفيسك ديوانك إيا حوغها قيبا مهيم أه إيا قيبت في أي بي دا هيا دا نيسا لدجيي عيدا كاسي كدب أمركا صوبحي رئيس الوزارة محمد حسين روبلي سيدوك لحوكتا أن هلنا أيا انتاسي كود ريسا إن غاري كستا أو حرون تغاليا أما كصوبحي لباريو سيدوك لوحا لباريا دادك غاليا إيا كوا كصوبحي إيا دو دادك إيا قاديد كغالي كارانا أي آد وحديدان يهين سرقال لغو مقعاب محمد حسن أو أهتليها عيدا كوران إيها يدى النساء إسلام مركاسينا دابع سر رئيس الوزارة روبلي أيا الله شيغي إنو آدو أدكين يو أمانك حرون تقار أهان قيبها أغو مهيم سن إي حوك تأيا حفيسي ده يدى سيدوك لحفيسي ده أوكو شقين جري فهد ياسين إسلام مركاسينا وحال الدونية إن قبي أهان بعد ديمها سيلبت باديو قوبها أي عيدا كسيدا قار كاوي لالين أيان وحا كميد ده دور قيبود أو حفيسي أو بدن كواسي أو مربا قيب أو فريسان جري تليه هوري إيها يدى النبصيق ده فهد ياسين سيدو kala waxaa goobaha aad kala ilaalinayo kamid ah qayb deegan ahayd oo uu deganaa Fahad Yasin iyo shakhsiyaad marti u ah isla markaasina halkaasi wax kasta oo dalka loo qorsheynayo oo ku sameyn jiray arintani ayaa daba joogta baaritaankii kiiska igraan tahliil faarax oo la tuunsan yahay in afduubkeedii iyo dilkeedii ay sabab u ahaayeen mas'uuliyiin ka tirsan sirdoonka Soomaaliya lagana cabsi qabo in la burburiyo cadeymaha la xiriira kiiskaasi si kastaba ha ahaatee shalay ayuu magaalada Addis Ababa soo gaaray taliyihii hore hay'adda sirdoonka qaranka Fahad Yasin Xaaji Daahir oo ah gacan ku dhiigle aad u weyn isla markaasina wararka qaar ayaa sheegaya in uu farmaajo wax ka og yahay Roble ayaa doonaya xarunta nisa in gabi ahaanba hal warqad laga qaadin ama cadeyna la burburin isla markaasina waxa uu doonaya in gacantiisa ay ku soo wada wareegto. Dhinaca kale waxaa xalay soo baxay warar sheegaya in la diyaariyay ciidan tiro badan oo la rabo in si xoog leh ay ku galaan xarunta nisa. Fariin dhanka WhatsApp-ka ahi oo ay isku direen kooxo xildhibaano iyo saraakiil ayaa muujinaya in abaabul xooggan iyo ciidamo uruursi ay xalay ka socotay iyadoo jidadka waaweyn ee magaalada la damcay in gabi ahaanba la xiro. Hase ahaatee arrintaasi waxaa ka warhelay رئيس الوزراء روبلي إيه سراكيش أمنيغا قيب تدابع سن سيكست وها أهاتي حالة مقالة مقدشو آدا يو عكران تهي وانوان تي فرماج إيه روبلي أيا إمين كوح نتيجة أهي لغا جارين فضلا دب أدا وركيني هوري إيه على نسيد الميديا حوك حساسي جنرال إن دعادي أو شيغي إن عيدا مدي بدبادا قرن أي دياري هين إسلام مركاسنا تلابا عد أي كقاريان مدح وينها مدح أدك إيه معانق قاه إيه كنح رومالي سنيا في الصوماليا محمد عبد الله فرماجو General Sheikh Yusuf Mohamed Siyad in Nacade oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa si adag ugu hanjabay madaxweynaha muddexileedkiisa uu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilli ay taagan tahay xiisad siyaasadeed oo aad u culus waxa uu ku hanjabay in tallaabo ay qaadi doonaan ciidankii badbaado qaran haddii uu Farmaajo joojin waayo tallaabooyinka gurracan waa sida uu hadalka u dhigay waxa uu yiri waxaa moodaa in Farmaajo uu ilaabay inay joogaan ciidamadii badbaado qaran in ay saacad kasta soo geli karaan xamar ayaa uu sheegay oo aysan aqbalaynin wax ka soo horjeeda dastuurka cadaaladda qarannimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ayuu yiri General Indacade Generalka ayaa sidoo kale shaaciyay in uu socdo inqilaab qarsoon oo u adeegaya madaxweynaha muddexileedkiisa uu dhamaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isla markaasina uu xagal daacinaya dadaalada ra'iisul wasaaraha ee amniga iyo doorashooyinka waxa uu ka soo horjeestay farmaajo inay cadaalad hesho igraan tahliil oo ahayd sarkaalka tirsan nisa gacanta hay'adda nisana ku maqan inay cadaalad hesho ummadda Soomaaliyeedna ay cadaalad hesho igraan oo cadaalad hesha waxay la mid tahay ummadda Soomaaliyeed oo cadaalad hesha ayuu yiri waxa kale uu hoosta ka xariiqay in madaxweynaha muddexileedkiisa uu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu lug ku leeyahay kiiska igraan tahliil maadaama uu in muddo ahi ka aamusnaa haddana uu ra'iisul wasaaraha kula dagaalay xilka qaadistii Fahad Yasin ee gacan ku dhigay laha aha ugu dambeyntii waxa uu ka dalbaday farmaajo in uu faraha kala baxo shaqada ra'iisul wasaaraha uuna ka noqdo isla markaasina uu sandalka u horseedin khas hor leh iyo barakac ummadda Soomaaliyeed si kastaba ha ahaatee ciidamadii badbaado qaran waa diyaar ee farmaajo uma ilowday ayuu yiri waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka yiraa xaaladda dalka
لكن waxaan rabaa inaan waxaan rabaa inaan ku bilaawdo inaan u hambalyeeyo walaalaheena heshiiska ay gaareen reer Soomaaliland khiyaarta ku metesha dawladda dhexe bogaadin iyo hambalyo iyo runtii bisayl waa ugu hambalyeeyneyna waxayna dhiirigelinaysaa arrintaas geedi socodka nabadda iyo maxay ahaato qabsoomidda doorashooyinka intaas markaan ka gudbo waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo gabadheena ahalkeedii iyo qaraabadeedii iyo dadka Soomaaliyeed ikraam xaqiiqo ma hayno laakiin warka yaalla inay la dilay waxaan leenahay allah u naxariisto sabar iimaan allah naga siiyo runtii ma astaahilin in la dilo gabar Soomaaliyeed wax baratay u soo banbaxday inay qarankeeda iyo dadkeeda u shaqayso waajib ahayd in la ilaaliyo nafteeda iyo sharafkeeda in ay ka mudato hay-addii ay ka shaqaynaysay ama cid xiriir la leh ama si kastaba inay nafteeda weyso runtii wax aad iyo aad looga xumaado waaye waana arrin runtii aan la aqbali karin aad iyo aad u foolxun muujinaysana mas-uuliyad darro aad iyo aad u weyn marka waxaan leenahay gabadhaas waa inay cadaalad heshaa waa in ma taqaanaa ciddii mas-uulka ka ahayd la hor keenaa cadaaladda intaas waxaan rabaa inaan sii raaciyo qofka hay-adaha amniga u shaqeeya hadduusan nabad helin qof kalena nabad ma helaayo marka dadka Soomaaliyeedna siday uga dhiidhin oo ku mahadsan yihiin maxay ahaato hooyada gabadhaas oo iyadana runtii dadaal badan bixisay iyadana aad iyo aad u mahadsan tahay kama harin waa u istaagtay waana arrin aad iyo aad u wanaagsan waana ku bogaadinaynaa dadaalkaas waana garab taaganna waxaan rabaa inaan uga gudbo khilaafaadka ka dhashay arrintaas oo keenay xaalad xasilooni la'aan iyo welwel dadka Soomaaliyeed soo waajahday khilaafkaasoo maanta keenay hay-adihii amniga inay aysan wada shaqaynaynin ayadoo baahi badan loo qabo hay-adaha amniga inay ahaadaan xilliga ugu shaqada badan yihiin maadaama lagu jiro xilli doorasho marka dowladnimada waxaa sal u ah sharciga haddaan sharciga la ilaalinna oo qof la arkaba sida uu rabo ka yeelo dowladnimada meesha waa ka baxaysaa waxaan wada ognahay wixii la soo maray burbur iyo dagaal sokeeya iyo waxa lahaaya hadda inta marxalo ay soo mareen iyo dadaalka la geliyey iyo maanta waxa la filayay runtii waxaan leenahay nasiib darro waaye khilaafka maanta u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxauna aada u niyad jabinayaa dadka Soomaaliyeed oo rajada ka qaba dowladnimadu inay hore usii socoto iyo dadka jecel Soomaalida oo taageera oo 30 sano lasoo dhaafay garab taagnay filayay Soomaalidu inay mataqaanaa cagahooda ku istaagaan dowladnimadu baahdo meel walba gaarto qof walba uu dareemo nabad iyo sharaf iyo xurriyad iyo cadaalad maanta waxay ahayd maalin loo socdo doorasho loo soo maray dhibaatooyin fara badan kadibna lagu heshiiyey doorashadu inay dhacdo marka intaas niyad jabkaas kaliya ma waxay caqabad ku tahay khilaafkan wuxuu caqabad ku yahay qabsoomidda doorashooyinka oo kullama ay sii daahaan ay soo bixi karaan dhibaatooyin cusub oo keeni kara doorashooyinku inaysan qabsoomin ama u qabsoomin sida loogu talagalay marka waxaan leenahay madaxda qaranka mas-uuliyad weyn aad saaran waxaa laga fiiriyaa qofka madaxda ah meesha wax ku dhameeyo ku gabagabeyna dagaal iyo khilaaf ee ku gabagabeeya inaad gacmaha isqabsatiin khilaafkiina xallisatiin doorashadana sida loogu talagalay u socoto dhinaceenna waxaan diyaar u nahay
وحكست أوكيني كرا إسفهم إيه تنازل إيه إن متى قالنا هي أذه أمن جاء هي أذها قرن قرن أي وذا الشقايا نسي دورشين كوقب صمان وحن ديارنا هنا جعانك جيسم وعن ربعنا أول قطب خلاف كاسوجرة قبل هذا قارو حيكون مشغول سيهين إن إسكت دفاع عن الشباب سيدا محنكو إلى هذا قبل هذا دحه ورنتي دق على علوس يكدر عين وحن وهم بليينا يا رجال مدوك سيدا ضد نماذج له يجوا هرتجان الشباب يا القاعدة ويسقى عبيان تفك كل بنتي الله ونحرستك وداوع الله عافيو أنا ودم وحواجب نوع أنا نجرب سينو dagaysto ogow haddadan halka qayb ka noqon waxa qayb ka tahay dhibaato dalka